isaga walaalihiis iyo isaga afkooda aniga rag badan oo igaga yiri baa jira. Haruu hebel hadda dhihi maayo afarta kursi oo galmi kusoo baxaysa inaan anagu qaadano wey. Waa isaga walaalihiis raga. Haruu hebel dhihi maayo afarta inaan anagu qaadano wey. Meesha majority baan kanay. War iscajabintaan mataan ciideed oo kale ah. Meesha majority kama tihid. Xurmaad ku tahay. Haddii lagu kala tago nin nin addoon u ah kabaan oo gurigiis uga shaqeeya ma jiro. Maxamedow qabyaalad ma taqaanid laakiin Cali Saleemaan, Cali Jabraa'iil, Cabdixiin Saleemaan, Siwaxroon, Warsangeli, dhulbahante inaad dani u dabamarto oo nin Maxamuud Saleemaan oo kursiga kugu haysta qabyaalad maahan oo lacag ku bixiso oo jagooyin ku bixiso oo aad ku kiciso qabyaalad maahan. Anoo habar ciisaan inaan kuu joogo qabaan adigu aad leedahay inaan kuu noqdo oo dadku meesha kuu fadhiyo oo weliba idaacadaha intay soo istaaga inaado dowladda lama taaban karo. Horta caqligaaga wakaas yaad u sheegaysaa madaxweyne qaran baara ninka la yidhaahdo haddaad madaxweyne qaran aad ahay wax qaybiyaa iska lahaa ma senator baa iska la masixin labaano waaba tashtay taaad kusoo gaartay reer dalado ah cabdiwaaxid been buu sheegaya wuxuu leeyay waa dhoofay dan baa yeesha maya wiilka reer maxamuud guleed baad u yaarteen eedda qaada haddii kale xilkan kaa qaada inaaba tirada ama kuraasta habar ciisiyaan siiyan inaan ragga inuu qaatu ku qasbanaada jaamac shirar sidoo kale reer xisan sidoo kale reer dalal habar ciiso ay markay idiin yeero leeyihin kuraasta waa leedahay habar ciise xaq bay leedahay qabiil weyn wey waa muuqdaa niman le wey waa been afkaa layka leeyay nimanka waxay idiin diiday oon waxay la rabin oo la dirirsan waa reer dalal maaha reer maxamuud guleed iyo reer diiniya kale maaha waa eelkiin wey ragga kale inkastoo qolo sukhosan layla galo baasha in marka horta halkaa la aadaa laba maxaa cabdullaahi farmaajo afar qusuul isagaa haysta madaxweynihii dalka isagaa ah senatorkii waa cabdiwaaxid cilmi goonjeex ninka la yidhaha faarax cabdixasan waa nin boogaadan adeerkiisa agaasimaha maalinku magacaabaya aniga xabar baan jooga intaasoo doctorna way joogay baarka ayuu yihi cumar dheeriyo ragga le nin habar ciisa inaan arka ma raalli kama yimi in adeerkiis karar dhoomay buu ku magacowday waa aqoonyahan yuu ka aqoonyaansan maalinta anigu service doobinahay maantana heshiis baan galaynaa inaa farmaajo ciidanka eritrea uu ka keensanahay ha ku qabsado jubbaland nin reer dalalo ta banaanka soo istaaga sidaan anagu u taagdayn axmed maxamed islaam faraha ku taagan karan ha leedo shalay mareexaan nimankii jabiya idinku ahaa raadeer idinku ahaa nimankii kismaayo ka soo saaray idinku ahaa nimanka maanta qadka cagaaran laga qaaday caawad waaqno idinku maantana qad cagaaran idinkaa ku socday madaxweynaha idinkii ah oo senatora oo xildhibaan haysta oo ah lix qusuul haysta oo hal siyaahiyo haysta oo afar jaran leh oo sideed agaasiimo leh nimanka waxaa tihin galmudug afartii xildhibaanna qaatay sanadka horena labadii wasiirna waad qaadateen haddana madaxweyne ku-xigeen isku sharxan baa jira mareexaanimadiina wata maxamuud saleemaanka isku dharanaysa oo nin reer diini iyo dadkiisa wataan ahay aad leedahay waa ku kaa caqligaagi saacaddaa laga bilaabo ninka la yidhaahdani waxaan kuu sheegayaa boqor baa tahay boqortooyaadna ka soo jeeda haddii adiga raggaagii lagaa gacmeeyey annagaa diyaara maxaa cabdullaahi farmaajada kaaga filan diyaar garow waa kuu imaanaynaa saaxaanan soo degaynaa ciidanka iyaga iyo dadka iyagii sidaad noogu diyaarin lahayd iyo waxa aad nagu taageeri lahayd inta waa kaa rabna muuse biixiyow anagu niman habar ciisaan nimankaana waxay noo dilayaan waxa weeye majority niman badanood abti u tahay ayaa jira habar ciisaan oo raggeedi waa kusoo gaarayna waa kuu imaanayna axmed maxamed islaamo anugu cumar dheeraana waana taqaana wixii tolkay iga codsaday waa ka yeelay waa maanta wixii ka bilowdana wadahadal baa noo bilaabanaya mareexaano warinta u dambaysa waa idin aqaanaa nin walba markuu hilibka ka helo abtiyaashay reertiini cayada mareexaanka kaleu ku dhaqaaqaa haddaad wax kale garan kari weydeen afkiina aana ka maanahay anu reertiini lama dirirsani awar ciisan lama dirsana xuquuqda aan leenahay baan mareexaanka dhex rabnaa keliya nimanka nala dirirsanna niman laan dheera sheegtay weeyo reer dawo maha reer maxamuud guleed maha reer xirsa wixii allana kala deefsiiyaan leen intaasaan leenahay waxaan leenahay oo kale annagu
saddanada soo socota cawda awar cisoy shaqo kumali waayey anagu mani mafa ugaas anagu ma reexaan leeyahay waagi la gaara la gaada saddana anagu aan leenahay baan dhisanaynaa hawar ciisena totalmint anaa afkeeda ku hadlay totalmint saddanadaas shaqo kumalin saddana anagu aan leenahay dhisanayna waana mahadsantii maxaa cabdullaahi farmaajo hawar ciise waa arigaagay cabtaa waa qabiil laangaaba waxba kaa qaadi karin xariyaha kursiga aad ugu fadhido maraykan iyo trump baa igu haya oo diyaaradaha ii diyaarsan oo meel walbaa ku garaacaya horta waxaan kuu sheegayaa hawar ciise kursigaada inay gambinayso yaan maanta horta meel ku qoranaysa laandheerihii reer dalna waa inay ku difaacaan weeye nimanka ma reexaan ood wooto laga bilaabo maanta aan u qalab qaadanaynaa inaan anagu difaac ku ahayn iyo inaan haddii lakuu roon yahay soomaali anu raggii la diriraayaan ahay inay ilmaadeeradaadii caanaha cabbaaya ahayeen maantaad kala arkaysaa aad iyo aad baad u mahadsantiin wixii maanta ka bilowdana halgan cusub oo dib horeyna ayaa noo bilaabanahay insha allahu tacaala waan ogahay oo qolyooyin badan markii ay heleen sida walaalkii cabdishukur cali miro kale cawd ah dagaal looma rabo cumar gaara dagaal buu abaabulahayaa cabdishukur cali mirow reer siya xuseen markii intaysa waxba helin xasuuso